hore saabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer saaka ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha ka shaqeeya gobolka Togdheer ugu kurgelayay hanaanka shaqo ee wasaaradahaasi waxaana ka mid ah wasaaradda horumarinta maaliyadda wasaaradda waxbarashada ganacsiga warshadaha iyo waliba dalxiiska mas'uuliyiinta wasaaradahaasi ayaa gudoomiyaha ugu warbixiyay waxyaabaha uu qabsoomay iyo waliba qaabkay u shaqeeyaan waxaan ku soo dhawaynayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda xagga dhaqaalaha haddii aan ka hadalno runtii shirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa ka dhacay 13kii bishan ogs waxaa shahaadooyin iyo bilasar lagu soo siiyey howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer hadday tahay cashuuraha beriga iyo hadday ay tahay customskaba taasna waxaa keentay furuqaadista dakhliga qaranka oo gobolka uu ka galay tobka uu ka galay ayaa keentay taasna keentay xagga dhaqaaleena uu fiican yahay amnigeena uu fiican yahay ugu horeyn gudoomiye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu soo gacmo furan kugu soo dhoweynaynaa waana arrin runtii aad loogu baahan yahay marba waxa aanu hayno iyo halka ay wax nala marayaan in kormeer sidan oo kale aanu loogu yimaado aad baan marka hore u soo dhoweynaynaa kaagana mahad celinaynaa sagxadda marmar baanu dhignay sida arkayseena wajahadana waan raacinay qaybtaa kaloo soo jeeda laftooda weli socota way noo socotaa waxaa kaloo aan raacinay inaanu istanbar guud aan marinay oo iyadana si guud aan u qurxinay xaruntii gudoonka waxbarashada waxaa kaloo gobolka ka socda gudoomiye dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gabagaba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo waxaa kaloo iyaduna gudoomiye aan runtii sanadkan noo qorshaysan inaan kor u qaadno tayada waxbarashada oo halkii ay joogtay aan kor uga qaadno gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isna ka warramay ujeeddada uu daaraha kormeerkani kormeerkaas oo hakadis ama warmaqabto sidaan ku soo aragnay wasaaraddii horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iminkana waxaan joognaa wasaaraddii waxbarashada sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ee wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo umadda u hayaan waan idinka mahadnaqayaa runtii annagoo warmaqabtay idinku nimi sida aan wax kala daadsanaan aanan idinku iman ayaa shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen sidoo kale waxaan jecelay halkan inaan halkan runtii fariin muhiima uga diro maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay marka hore runtii waan uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dabaqeen siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in iskuullada ay wada furmaan one time maadaama wada iskuullada ay furmeen 13kii bisha dee si rasmiyana looma bilaabay ilaa 20kii bisha inta la diyaar garoobayey halkaa waxaad moodaa in waxoogaa cabashii ay mujtamacii ka soo noqonayaan oo la leeyahay maaragtay iskuulladii waxaa lalaga doonayaa barayfadka bisha ogos marka waxaa laga yaabaa qofkii waa ku culays in laba bilood oo isgaadhay oo ogos na laga rabo sebtembar rakowdeeda laga rabo inay waalidiinta iyo dadka ay culays ku tahay markaano fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ka codsanayaa inay arrintaa hoos ay u eegaan oo maaragtay si ay ku jirto dee la xejeclo muwaadinimo tulaale uu ku jiro inay arrintaa bisha ogos ay maaragtay u dabaqaan mahad cali goodir star tv burco